waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaga qayb qaadano soo dhaweyntan annagoo matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aad. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan ognahay shaqooyinka ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynayna inay nala qaban doonaan, hadday tahay amniga gudaha gobolka iyo degmada shirka lagu qabanayo, iyo hadday tahay amniga bannaanka la dagaalanka shabaab laga xoreynayo degmooyinka ay haystaan. Aad baan waxaan ugu rajaynayna inaan shaqo badan insha Allah nala qaban doonaan. waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa meeshaan deegaankan aan joogno hore u sii shaqaynaynay inay iyaguna shaqada nala sii qabtaan haddii la haydmo.